way hay waxyaabaha Soomaaliya la hortagi doonta shirka iyo waynu ka hadli doonaa bal qaban qaabadeena gudiga iyo waxa la filanayo iyo ajendayaasha iyo sida loo kala qaadi doono laakiin magaalada Muqdisho aad dib u xusuusan dhawaan waxa uga dhawaaqday adigoo gudiga qaban qaabada madax u ah in afar qodob oo muhiim ah shirka looga hadli doono oo qodobba kalena ay sii hoosgeli doonaan inkastoo aad hore uga hadashay hadii aad dib noo xusuusiso waxyaabaha shirka diirada lagu saari doono ugu muhiimsan afar ajende ayaa waaweyn waxa shirka ka looga hadli doono kan koowaad waa amniga iyo wixii la xiriira qodob walbana kuwa kala kusii hoos jira kan labaadna waa kobcinta iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka kan saddexaadna waa siyaasadda iyo dib u eegista dastuurka kan afaraadna waa qaabkii annaga iyo beesha caalamka aan afarta sare soo socoto u wada shaqaysan lahayn dowladdan intay jirto aan wada shaqaysan lahayn iyada naftirkeeda waa inaan ka heshiino afartaas ajenda ayaa meesha noo yaala mid walbana ajendahaas macno badanaa kusii dhex jira tusaale ahaan amniga haddaan ka bilowno amniga qodobkiisa koowaad wuxuu yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo xagga amniga ah oo ku salaysan wadar ogol ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada kuna saabsan xiikalka hanaanka iyo howlgelinta maaragtay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo xitaa booliiska iyo qeybaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya ciidamada ka shaqeeya oo dhan howshaas waa tii la bilaabay meel fiicanna lasoo gaarsiiyey heshiiskiina wuxuu dhacay 16 bishii lasoo dhaafay abriil ayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka heshiiyeen xiikalka ay ciidanku yeelan doonaan dabcan waxoogaa qaylaha waa ka daba timid oo maaragtay baarlamaanka ka timid iyadana waa tii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay la fariisteen baarlamaanka wixii la qoonsadayna ee laga wada hadlay laguna heshiiyey in la saxo waxaa la wixii maslaxadda soomaaliyeed ay ku jirto amniga waxaa kaloo qodobka labaad oo noogu hoos jira ah in soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta ee amisom ee dalka joogay muddo 10 sano hadda bisha 3-aad 2007 yimid sidii ay uga bixi lahaayeen dalka annaguna aan ugala wareegi lahayn amnigeena aan gacanta ugu dhigan lahayn iyaduna ajenda labaad inuu tahay ajendaha 3-aad wuxuu yahay cunuqabateen xagga hubka ahaa waxayna saaran tahay 1992 ilaa iyo hadda waa la fududeeyey waa la khafiifiyey sanadkii 2013 laakiin ma nagu filan tahay khafiifintaas annaga waxaan aaminsanahay inaysan nagu filnayn qori a ka ahay ciidankeenna ku dagaalamaan cadowgeennana qorigaas a ka haystaan wax noo dhexeeya malaha wax ka bedelan la helo wax intaas ka bedelan inaan kula dagaalami karnaa la rabaa marka amniga 3-aas ajendaan ugu hoos jirta dhaqaalaha marka laga hadlo 2 ajenda waaweynaa ku hoos jirta mid wuxuu yahay in aan soo bandhigno ahamiyadaha hortabyada u leh dowladda soomaaliya ee xagga horumarinta dhaqaalaha ah aaday u badan yihiin laguma soo koobi karo halkan kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la xidhiida mida waxayna ku salaysan yihiin wixii noogu qornaa qorshaha horumarinta qaranka ee ay xukuumaddii hore samayso diyaarsanaa oo wax ah soomaalidu ay samaysatay ajendaha labaad oo noogu jirana wuxuu yahay in soomaaliya laga cafiyo amaahda lagu leeyahay 5.5 bilyan oo dollar soomaaliya lagu leeyahay 28 dal iyo hay-ado oo bangiyo caalamiya ayaa ku leh lacagtaas haddaana laga cafin tabar uma yeelanayno inaan dalka dib u dhisano sababtoo ah lacag kale ma soo deynsan karno qodobka 3-aad oo ahaa siyaasadda wax badanaa ku hoos jira iyo dastuurka siyaasadda waxa ugu muhiimsan oo ku hoos jira iyadana waxay tahay in aan hadda qeexno oo aan caddayno dhabbihii loo mari lahaa doorasho qof iyo cod ah 2021 diyaargarowgeedina inaan hadda bilowno waxaa kamid a sharciyada ka dhiman hanaanka doorashooyinka ee kaabayaasha wax qaara xukuumaddii hore ansixisa laakiin qaar badanaa dhiman in la dhammaystiro muddada dhow kadibna axsaabtii la diiwaan geliyo kadibna codbixiyaasha la diiwaan geliyo kadib laga heshiiyo hanaanka doorashada iyo codbixintu ay u dhacayso xitaa meelaha laska soo dooranayo degmo deegaan doorasho wax la yidhaahdo la qeexo ma qeexna ilaa iyo hadda iyo wixii lamid ah dastuurka dhankiisa shaqada ku dhiman waxay tahay qabyatirka dastuurka qabyatirka dastuurkana shaqo sahlan maaha dastuurku waa heshiis bulsho oo ummadaha adduunku ay ku wada joogaan wax badanaa dastuurkeena ka cadeen qeyb badan xukuumaddii hore ee runtii way soo qabatay xagga maaragtay qodobo muhiima laakiin kuwo kale badanoo aada muhiim u ah harsa waxay ka mid tahay maqaamka caasimadda in laga heshiiyo waxay ka mid tahay awoodaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay kala leeyihiin in la kala qeexo
ay ka mid tahay wadaaga khayraadka iyo dakhliga dalka soo galseen wadaagina iyo kuwa kale oo aan halka ku soo koobi karin. Qodobka ugu dambeeyana waa kii ahaa waxa la yiraahdo New Partnership for Somalia ama iskaashiga cusub ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ka dhexeen doona. Qaabkan wada shaqeynayna waa inuu ka duwanaadaa sidii horey wax ahaan jiray. Sidii hore waxay u badnaan jireen wax naloo soo bisleeya in naloo keeno iska cunno. Hadda wixii annagaa bislaysanay waxaan leenahay wixiina inaan annaga cunnaan rabnahay cusbadii iyo xawaajigii iyo annaa lagala shaqeeyo. Waxaan hadda taaganahay waa saas. Marka nuxurka runtii shirka marka lasoo koobo waa intaas. Si wanaagsan dhaqaalaha kaabayaasha dastuurka dib loo eego waxaasoo dhan waxaa hooyo u ah amniga dalka iyo dib in loo soo celiyo in dowladda ay ahaanato waddanka oo dhan. Arrinta amniga ugu muhiimsan oo qodobka ugu horeeya ah qayb ka mida waa ka dhawaajisay waxaa jirta shaki iyo arrin la xiriirta in beesha caalamku ay si u doonayaan Soomaaliya inay garab siiyaan sina la iskaaga ilaalinayo oo ku aadan in ciidan xooggan oo Soomaaliya yeelatay in la dhiso. Dad baa arrimahaasi hadda maalmihii dambe suuqa wada. Inta xog ogaalkaagu ka tahay Cabdiraxmaan ahaan ka gudoomiye shirka ahaan ciidanka Soomaaliya la rabo in loo dhiso sawir ma naga siin kartaa? Arrintaas tafaasiisheeda horta waxaa iga haboon dadka amnigaas ajendaha si gaar uga shaqeynayay oo wasaaraddeena gaasha